Royal Care Hospital oo kamid ah isbitaalada ka shaqeeya magaalada tan caasimadda Hargeysa gaar ahaan xafada October ee Silimoogii hore ayaa maanta ka xog waramay guulihii uu ka gaaray intii uu isbitaalkaasi shaqeynayay qallinada kala duwan ee uu ka fuliyay isbitaalkaasi waxaana kamid ah qallinadaasi dhinaca maskaxda curuqaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee qallimadaasi iyadoo halkaasina ay warbaahintu kula kulantay qaar ka mid ah dadkii iyaga loo fuliyay qallinadaasi isla mar ahaantaasina ku guuleystay haddaba dadkaasi iyagu loo fuliyay qallimadaasi kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa ka mid aha Zafa Aadan Xasan oo ahayd iyadu gabadh da'yar oo caruura oo bura ka soo baxday madaxa isla mar ahaantaasina uu ku guuleystay bal haddaba aynu eegno sida ay ahayd gabadha yari iyo imika iyo hooyadeed oo ka warantay isla mar ahaantaasina uga mahad celisay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka isbitaalkaasi sidoo kalena xasan aadan oo isagu ahaa dadka qallinka looga fuliyay kadib wiishi dhabarka kaga soo dhacay ayaa isbitaalka royal waxa uu ku guuleystay inuu u fuliyo qallinkaasi sidoo kalena naciima abshir axmed oo ahayd iyaduna gabadh curuqaha ay ka soo gaadhay dhibaato ayaa dhankeeda iyadan la hadashay warbaahinta sidoo kalena maamada dhashay gabadha yar ayaa dhankeeda ka hadashay san marka hore xaalad culus baheyd yaa dimkan aan sifnaar rajeynayaa shaan xaalad inanta marka hore xaalad adag baheyd Hargeysa meel aanan la marin malaha ilaahay ninkan shimbir iga soo saaray lugtii ugu horreysay markuu qalay uu ku guuleystay tii labaadna uu ii qalay alxamdulillah imika ilaahay kiciis baan inantireed ugu rajeynayaa aad iyo aad Royal Hospital aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inanta qalinka ay ugu sameeyeen ugu dambeyntiina agaasimaha isbitaalka Royal Care Pharmacy Axmed Cabdi Jaamac ayaa si faahfaahsan warbaahinta ugu sharaxay guulaha la taaban karo ee isbitaalku ka soo hooyay waxaanu hoosta ka xariiqay in isbitaalku uu u dhisan yahay keliya sidii ugu adeegi lahaa bulshada Soomaaliland balse aanu ahayn isbitaal isagu ka raadinaya lacaga bukaanno xaaladoodu ay aad u culus tahay oo ay yar tahay ba in waddanka gudihiisa aanay hore u dhici jirin wax lagaga qabto isbitaalka oo muddadii imika ugu dambeysay sanad iyo badh ku soo kordhiyay dalka dhakhaatiir takhasus u leh xanuunada ay ka mid yihiin markuu xangullaha dhabarku wax noqdo iyo marka madaxa ay burooyin ka soo baxaan iyo marka madaxa dhiig kaga furmo oo dalkeena Soomaaliland iyo guud ahaanba mandaqada Soomaaliya iyo intana ugu xeeran ay adkayd oo dadkaasi muddo dheer ay ku qaadan jirtay in loo qalqaaliyo in wadamada dibadda la geeyo isbitaalka Royal isagoo oo ka duulaya baahiyaha ee dalku sida gaarka ugu baahan yahay waxay ka hawlgaleen mas-uuliyiinta isbitaalkan inay keenaan dad takhasus u leh baahi caafimaad oo marka dalka aan ka jirin waxaa la keenay dhakhaatiirta maskaxda iyo xanguulaha faragelinta ku samayn karta oo takhasusaad gaar leh isbitaalka muddadii uu jiray waxa uu sameeyey qalliino aad u culus oo ka mid yihiin marka shilalku dhacaan ee xanguulaha uu kala booda ama lafta xanguulu ay jabto ee dabatana saxarada iyo kaadida qofku isku daro ee dareenkii hoose oo dhame u tago oo dabatana dadku ay aad uga qusan jireen wax dhacday imika marka oo dalkeenoo dhamm iyo gobollada dhamme ay ku baraarugsan yihiin in si degdega loogu soo diro isbitaalka Royal isla markaana sida ugu dhaqsaha badan loogu sameeyo camaliyaad qalliin dabatana inta ilaa imika 54 ayaa dhabarka loo hagaajiyey waxaan guluu kala booday
iyagu ay ka soo baxday buro laf wuxuu u taagan yahay baahiyaha gaarka ah ee marka kulba dalkeena aan ka suurta galahayn inuu ummada u fuliyo isaga oo aan isbitaalkan loo furin in laga faa'iido laakiin ujeedadii ugu weyneyd inay ahayd in dadkeenii wadamada qurbaha inay afkarinayeen dhibaatadu ka haysatay oo qofba u dhimanayay muddada inta baasaboor iyo loo daydayay in fiisa loo helo ay xaaladiisu sii kala fogaanaysay maanta waxa dhacaysa marka cisbitaalka weyn shil uu dhacay maanta la keeno gelinka dambe in degdeg loogu diyaariyo cisbitaalka royal care in qalliin maskaxda loogu sameeyo isla berrina la filo ididiilo wanaagsan iyo qofkii oo xaaladiisa caadiga ku soo noqda waa khaalid yuusuf xasan fantastic somnius tv hargeysa